xeerariyashi iyo Cali ayaa ka hadlay iyo wasiir Beyle qudhiisa ee hayaankii ama geedi socodkii ay dacwadani soo martay oo dib ugu noqonaysa ilaa 1927-33 mustaqmaradii reer Yurub ee Afrika xuduudaha u sameeyay sidii ay u asteeyeen dawladdii rayidka iyo doorkay ku lahayd iyo dawladdii kacaanka oo ay doodaha labada dhinac soo jeediyeen ama maxkamaddu baarista ku sameysay waxa jirtay xilli madaxweyne ku xigeenadii hore ee Soomaaliya ee dawladdii militariga xilligeenii iyo Kenya ay arintan ahayd inay ka wada hadlaan dawladda Soomaaliyana waaga ay diiday inay ka hadasho mowduuc ku saabsan badda sababtuna ahayd hiyigii iyo fikirkii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee waaga ay hagaysay midnimadii shanta Soomaaliya maadaama aanan dhulkiiba ku kala bixin sabab bad aan uga hadalnaa ma ay jirto ayaa fikirkii iyo falaasafadii madaxdii waqtiga ra'yigoodu ahaa laakiin runta ahaantii markaad u fiirsatid mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalidu inay yihiin ayaa laga baran karaa kiiskan dad wadaniyiina oo dal jecel oo mararka qaar aad soconaysa sidaa dalka ay u jecel yihiin maxay ugu ragu waayeen dubudhiska iyo qarandhiska dalka tacabka badan ee dal jacaylka marka shisheeye la ishayo ay geliyaan dawladihii soo kala maray kala duwanaa dawladda ku meelgaadhkii ugu horeyso ilaa xilligii runtii Cabdillaahi Yuusuf 2007-2008 door weyn bay ku lahaayeen mimooyinkii ay Kenya rabtay in loo qoro iyo kaalintii ay ka istaageen iyo sidii ay u diideen sidoo kale Sheikh Sharif xukuumad iyo madaxweynaha iyo wasiiradii waqtigaas iyaguna door muhiim ah bay ka ciyaareen Xasan Sheikh madaxweynaha farmaajo iyo xukuumadihii kala duwanaa oo xukuumadeenna ugu dambeyso Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu yahay hormuudka waxa kiiskaasi ina baraya Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo dal jacaylka oo ay tahay taa inaynu runtii u turjino inaynu adkeyno dalkeena dhismihiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo qarannimadiisa oo aanay ahaanin haddaynu maanta u dabaal degayno halganka dheer iyo heerarkii uu soo maray iyo guushiisa sidii ninkii la yidhi waa doqon buu ahaayo waa la soo helay intuu qosla yidhi maxaydu iga soo heli oo idinugu farxi baritaba waan lumi doonaay marka aynu ku faraadeegno baddaa dheer uu ilaahay ina siiyey khayraadka dalkeenna ku duugan iyo hadda oo qeyb weyn oo ka mid ah saddexda qeybood ee loo kala qeybiyo berri biyoodka aagga dhaqaalaha iyo qalfoof qaaradeedka intaba Soomaaliya waxay heshay saami aad u weyn 80% marka la isku celceliyo ahaanaya 70% in ka badan celcelis ahaan isku noqonaysa 80% iyo wax ka badan inay Soomaaliya leedahay runta markaad u dhaba gashidna maxkamadda cadaaladda adduunku falsafadaha sharciga jurisprudence ay isticmaasho waxa ku jira wax la yiraahdo equitable share theory oo had iyo jeer ay isku daydo maadaama xarunteedana peace palace la yiraahdo in nabadda adduunkana ay ka taliso marka wax badan yeynaan ku sii tiigaalin Kenya meel unbaa madaxa loo geliyey ninkii odayga ahaa islaantii hooyada halaasi wuxuu ruu xadii oo meel madaxayada ballaarsan bal horta meel madaxa u geliya iyadaa fidsan doontay marka nabadana waxbay ka taraysaa Kenyana meel baa madaxa loo geliyey maxaa inaga tagaha odhanina jaar baynu nahay xidhiidh baa inaga dhexeeya waa jaarkaagana ma dooratid adigu inaad la doon noolaatidna waad ku qasban tahay hadda meesha aynu joogno waa run oo xukun sharciya baynu haysanaa oo cad oo dunidoo dhan yaalla duniduna dhaqankeeda iyo sumcadeeda ayuu dal waliba eegaayo ixtiraamaa laguna qiimeeyaa shuruucda caalamiga ah qayb ka ah labadeennubana unclos baan ku wada jirnaa istaadiyuudka maxkamaddana waynu wada qaadanno wada saxiixnay haddase shaqo weyn baa inoo taalla kiiskii waa ku guuleysanay waynu helnay halkaasun in lagaga hadhamaahe xukuumadda iyo shacabka iyo dawladda waxa u taal shaqo adag oo ah sidii hawraartu ahayd halgankii yaraa uu dhamaaday laakiin halgankii weynaaba haray fulintii xukunkaas cadaaladda ku dhisan meelmarintiisii waxyaabihii kala koobsanayay oo dhinacyadii kala duwanaaya sharciga farsamada iyo badda culuuntan ku saabsanee xuduuduhu waxay leeyihiin geography
geomorphy waxay yiraahdaan geomorphy geophysics waxyaabahaas oo dhono Allah yarhamo saalix oo aqoon dheer u lahaa ayaa lagu cabiraa aqoontaas waa u baahanahay farsamada tii sharci yaqaanka waa u baahanahay tii diblomaasiyinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda waa u baahanahay qaramada midoobay iyo meelaha kale ee ururadooda aynu ka midnahay in lala halgamo waa u baahanahay walka safiin xeerlaalmiin oo ka lahaa safaaradaheena in la xoojiyo oo waa runtii waliba shanta ugu waaweyn ee dunidu ku ururto hadday tahay African Union-ka hadday tahay kuwa carabta ee Masar hadday tahay Kenya qudheedo qayb weyn safaaradeedaas New York, Geneva iyo Brussels waa meelaha dunidu isugu imanaysa diblomaasiyada aad uga shaqeyso ee kiiskeenina u baahan meelmarintiisa iyo usii lobbygareyntiisa in laga shaqeeyo waa hawlaha shaqo ahaan inoo yaala maanta walaalayaalow haddaynu halkeenu taaganahay haddaba dalkani wuxuu u baahan yahay inuu kala nabad galo inuu nabad ku wada noolaado nabadna ku jiro nabadna ku hana qaado wixii khayraad iyo uu leeyahayna si nabada oo ilaahay u calfay uu ugala soo baxo meel dheer baynu ka nimid 19-kii dowladeenu way burburtay waa la yegleelay 2000 meel buu soo gaadhay maantana waxaynu maraynaa heer haddana ay tahay inaynu dhiig cusub ku shubno ama si laba kacleyso dowladnimadeedu labada Soomaali bay u taalaa ka ay dooranayaan mid walbana se waxay naga saaran shaqo waajib baa naga saaran waana waxa kaliya ee aynu ku kala nabadgelayno ee aynu ku sii jiri karayno haddaad u fiirsataan dacwadan casharada kale ee ku jira muddadii 19-kii ilaa 2005 oo aynu dowladnimada xoogganayn maxkamaduna u aqoonsatay xilli Soomaaliya mayd ayna waxba ka duwanayn waxa kalifay in laynagu soo dhiirado waa dowladdii oo aan jirin ama aan xoogganaynba haddii tiiteedii aynu mar labaad ku noqono haddana dibba laynoo sii kala qaybsan doona haddaynaan maanta cagaheennu ku istaagin waajibka xukuumadda ee nasaarana gudanin dowlad iyo shacabba Soomaaliya dib bay u noqon doontaa doorashooyin baa lagu jiraa xilligeedii la gaaray 17-kii September baa ra'iisul wasaaraha la magacaabay maanta sanad baynu maraynaa ku talagalkuna wuxuu ahaa maadaama doorasho dadban aynu qaadanay 4 bilood gudahood ama 6 bilood ugu badnaan in golaha baarlamaanku ku soo dhamaado labada aqalba dabeedna doorasho loo dareero dabeedna ciddii ilaahay waa calfaa ay hoggaanka u qabato Soomaaliyana meel dheer sii gaadhsiiso arrintaasi weli waa inoo taallaa doorashadaas bilaabantay waa inay hana qaadaa waa inay dhammaataa geedi socodkooduna ay naga soo gebagaboobaa waqtigeediina marka baarlamaanku isu soo dhammaado shaqadii u taalay ee iyaga ay ahayd inay ka gutaan ay ka gutaan annagu haddaanu nahay reer waqooyi ilaahay waa iskaaya afgaradsiiyey aqalkii sare ee ugu qurux badnaa marka doorashooyinka dhacay la eego ee jurub culustu ka soo baxeen ayaa ay doorteen Soomaaliland wasiir saalax oo khabiir dastuurka ku xeel dheer iyo gafanariska ah wasiir dubbe oo in badan maaragtay maxay odhan jireen qolyihii dubba dhawaaqay saqdii dhexe markii halkaa la maray ya iyo dharkii dubbe waa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa Cabdi Xaashi oo soo laba kacleeyey waa wiilal iyo gabdhaba 11 culus waxaanu soo wadnaa inaan 6-4 u dhigma 11-kaas la doorto oo si xor oo xalaalo runtii tartankooda tusaale u noqdaan 11-kaasi siday tusaale ugu yihiin aqalka sare 6-4 tusaale u noqdaan baarlamaanka intiisa kale taasaan damaanad qaadayna annagu markii aan fiirinay Soomaaliya waxay u baahan tahay inay kala nabad gasho doorashana ku kala nabad gasho laakiin waa aragtaan waa laga maagay doorashadii golaha shacabka in lagu dhiirado annagu waanu ku dhiiranaynaa 7 soo socda waanu degdeg gelinaa haddii la heyra marka maxay loo ballanaa doorasho Soomaa waxay noogooyin Soomaaliya inay kala nabad gasho xukuumaddan aan waajib ku saaran yahay doorashadii inay hirgeliso waxaan baaq u dirayaa saaxiibadii madaxda dowlad goboleedada saaxiibayaalow doorashada hore aynu u bilowno bisha December golaha shacabku inuu inaga soo dhamaado ayaa inoo ballanaa ilaahay idinkiisa Soomaa taasina ka wada shaqeynaynaa annagu waa ku dalagelinaynaa 7 soo socda aanu u jeheysanaynaa haddii ilaahay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble si inoogu soo gunaanado inooguna barakeeyo inooguna duco